gudoomiyaha xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye Muuse Bixi Cabdi ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Barbara waxana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa barasaabka gobolka Saaxiib duqa magaalada Barbara maray ku xiinka dekedda weyn ee magaalada Barbara iyo waliba shacab aad u tiro badan gudoomiyaha ayaana ka soo noqday hawl qaran oo u tagay gobolka Togdheer taas oo ahayd diiwaangelinta guud ee codbixiyasha doorashooyinka soo socda ee Soomaaliland mas'uuliyiinta kala duwan ayaana gudoomiyaha ugu mahadnaqay farinta uu u diray shacabka reer Soomaaliland si ay u qaataan si ay u galaan diiwaangelinta kaarka codbixintana ay u qaataan waxaan ku leenahay kusoo gudoomiye gobolka Saaxiib gaar ahaan degmada Barbara waxaan runtii aad ugu faraxsanahay sida kartida leh ee dadaalka leh ee aad muwaadiniinta jabuudda Soomaaliland dhammaantoodaad ugu dhiirigelinayso inay qaataan kaarka diiwaangelinta ayaa runtii waxaa aad loo dambeeya inaad bulshadaada aad ku wacyigelisid oo aad ka qayb qaadato wacyigelinta oo dadka ku boorin inay kaarka diiwaangelinta qaataan si ay u gutaan xaqa ay u leeyihiin cidda ay doortaan taasoo xagga turjumaysa dimuqraadiyadda uu dalkeennu ku tallaabsanay cidda doontada codeeyo kaarka mawaadi kartaa maadaama maanta u socoto waxaan ku soo weynaynaa gobolka Saaxiib waxaana ku leenahay insha allahu tacaala ood ku soo noqon doontaa marka anagu diiwaangelinta gelinaa kusoo noqon ku soo dhawow gudoomiye gobolka Saaxiib oo socda hawl qoran hawshii qoran ee madaxweynuhu lagu booriyay dhammaantiin ee golayaasha ka sheegay inay ka qayb galaan diiwaangelinta oo xoojiya diiwaangelintii bay ka soo shaqeeyeen markana Barbara safar bay nagu soo mareen annaguna waan soo dhaweynaynaa diiwaangelintana gobolkayga Saaxiib oo diyaar reer Togdheer waxaanu leenahay horo qaata wasalaamu calaykum waraxmatullaahi بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم قورين الله يبا محمد وحر سو دوينينا مدوميا حسب القوميه يا دمان ولا هو سيرد مدوميا كوكي كحسبنا يوفتي له غامد يو مدوميا حر قرانا سو دو بو في ساحل في كاستون مدد الله يكاني اي اد قبل كان ول جوغي قبل الساحل بو قبل اد يا اد يا اد دكي سؤال في عينه gudoomiye waxaan leeyahay dadka reer Saaxiib ee gobolka Saaxiib maanta waxay noogu yimaadeen waftigii sidii loo gelin lahaa diiwaangelinta kaarka codbixinta waxaan niga codsanayaa reer Saaxiib oo inaad gudoomiye dibadda meesha aad joogtaan u diyaar galowdaan kaarkaas sidaad u qaadan lahaydeen isla isku diiwaangelin lahaydeen waayo kaarkani wuxuu ku tarjumayaa hadhow toona ciddaad doontaan sidaad codkiina u siin lahaydeen haddaad musawirin laysaan maanta kaarkaas uu ku xidhan yahay inaad qaadataan Muuse Bixi Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweynimo ee doorashooyinka soo socda ayaa aad ugu mahadnaqay mas'uuliyiinta gobolka Saaxiib iyo waliba sida ballaaran ee ay u soo dhaweeyeen golaha guudiga iyo hoggaanka xisbiga oo dhan waxaan aad iyo aad ka mahadnaqaynaa sida aan soo dhaweeyeen oo saacadku madaxda xisbiga ee imika waxaanu ku ahay safar baan ku maraynay Togdheer baa laga bilaabay diiwaangelinta iyadaan ku hawlgalay haddii aan ilaa saaxiibna marka ay timaado ee laga bilaabay diiwaangelinta waa imanaynaa iyo gooroba loo dhiirigeliyo mar haddii anagoo safar aasaan soo dhaweysan aad iyo aad doonan ka mahadnaqaynaa iyo xilkaas kaa saarteen hore loo yeeray Barbara waa socdo sanduuqna waxaan malnayaa inaad socdo weyna qoraysa oo xil badan yahay ida fuulayo maadaama reer Barbara murashax yihiin marka qof walba saaxiib jooga waa murashax oo walba dadaal baa laga rabaa inuu kaarka cod ka qaato inuu hawl galo xilka aad saaray oo soo kordhay ogaada aad iyo aad u mahadsantahay wa Yasiin Jaamac Cali Harwanaagni Yuusuf magaalada Barbara